doorasho kaara laguma qaban karo, beebe iyo qorina laguma qaban karo. Doorasho waxaa lagu qabtaa in la isla fahamsan yahay, qawaaniinteeda la isla garanayo, dadka galaya ay iswaafaqsan yihiin, code of conduct ka dhexeeyo ay saaxiibadeenu ku heshiis yahay inuu jiro. Ta ugu soo horeysa ee muddeysan ee waddankan ka dhacaysaana haddii la yiraahdo waa doorashadaasi madaxtooyada weyn. Madaxweynuhu gobollada markuu marayay Burca wuxuu yidhi khilaafkii waabu dhammaada. Ana waxaan isleeyahay waa halkii ugu liidatay weeye in hadallada noocaas oo kale ahi ay yimaadaan. Madaxweynuhu wuxuu ka jawaabi kari waayey su'aalaha adag ee ay weydiinayaan dadka uu booqanayo u tagayo, ee hungadu ku dhacday, ee maanta waajahaya 5 sano kadib wixii uu sheegay uu waan idin sameynayaa inay beenowday. Su'aalihii marka la weydiiyo, laascaanood buu maanta tago, biyo macaan buu ballan qaaday, been bay noqoto ma jirto, ciidamadu uu tagayaa oo guryihii u ballan qaaday, guryihii hal guri jingadna allaha ka yeela umu dhisin, Burca dhallinyaradeedii shaqo ma haysato, Hargeysa way biyoladahay, duruufaha nololeed ee jira sixir barar baa jira, dhaqaale xumaa jirta, siyaasad 5 sannadood oo murana oo maxaan ku dhahdaa ay iskeensiya oo garnaqsiya ayuu madaxweynuhu ku jiro wax kastoo dhan ilaaba. Maanta deetana waa gartay inuu taageerayaal guurguura samaysto, 300 oo gaadhi dadkii oo gaajoonaya ka haysto, dabadeetana 300 ee gaadhi ee la socday dadkii la socday intay kaga soo daadegaan, dabadeetana intaasi u sacaba tubto sidii ruwaayadihii, haddana waa ay kan kii shalay barbaro ku soo dhaweeyey, haddana uu Burca yidhaahdo waa ay kan, haddana Oodweyne yidhaahdo waa ay kan, haddana Laascaanood yidhaahdo waa ay kan. Waxaasi wax macnaa ah ay samaynaysaa maxaan ku dhahday ma jirto. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa inuu waddanka hirigtan u galay ka saaro. Maanta haddii tiyo sidaa la yahay madaxweynahana muddo kordhin qardajeexa, waayo dastuurkeennu qodobkiisa 83aad farqadiisa 5aad waxay si soo hadhaana waxa weeyaan waa qardajeex iyo jirsiin. Waddankeenu markaa wuu banjaraya haddii qardajeexaasu yimaado oo shuruucdiisa laga tallaabsado wuu banjaraya. Dadka inala shaqeeya inala shaqeyn maayaan, innaga ayuunbaa sidaasi maxaan ku dhahdaa isugu meereysanayna oo aan dhannaba u kala baxaynin. Marka waxaa laga doonayaa khilaaf dhammaadayna ma jiro, shacbiguna waa ogyahay, dadkuna waa ogyihiin in madaxweynuhu waddankanu jid u saaro, khiyaalka uu ka tago maxaan ku dhahdaa dadku su'aalaha ay weydiinayaanna aanu kaga baxsan mushkiladiiba way dhammaatay. Arrinta kale, meel kasta uu taga dhaliil baa u taala, tuulo kasta uu taga dhaliil baa u taala, dad cabanaya u yaalla, dad maxaan ku dhahdaa ay dareenkooda cabiraya ayaa u yaalla, mudaharaadiya meel kasta kaga socda. Marka madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu damiirkiisa iyo dadnimadiisa maxaan ku dhahdaa uu la hadlo. Kulmiye intan dambe wuxuu noqday badi dadka u hadlaa qofka bini aadamka ah waxbaa xidha, ama damiir baa xidha, ama dadnimaa xidha, ama aqoon baa xidha, ama sharci baa xidha, ama diin baa xidha. Dad waxaa soo baxay intaa midnabana aanay xidhahaynin. Dee qofkaas oo kale in lala hadlayo, in loo jawaabiyo, in wax la yidhaahdo midnaba ma mudna. Kulmiye aanay maanta taasi run ahaantii ay ku badan yihiin sidii muus qaysay oo maxaan ku dhahdaa midabkiisu sidu noqdaad aragtay ayaa maanta kulmi yahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan taageerayaasha xisbiga Wadani fariin halkan ugu sheegaya, hadal cad baan doonayaa inaan u sheegay si fiican ha ii dhageystaan. Wixii uu sharcigu naga rabo haddaanu xisbiga Wadani nahay, ee la xidhiidha la shaqaynta hay-adaha qaranka, hadday guddida doorashooyinka tahay, haddii guddida diiwaangelinta asxaabtii ururada tahay, waa la shaqeynana, waa wixii uu sharcigu naga rabo. Ma jirto sharci ay ku qorantayna ma yaallo wax la yidhaahdo isdiiwaangelin. Xisbiyada lagama rabo isdiiwaangelin, documents iyo warbixino ayay kala qaataan iyaga iyo guddida diiwaangelintu, horena ay u kala qaadanayeen. Waana sannad leh mararka qaar. Shirar weynayaasha marka la qabtana waa sidaas oo kale, shirarka golaha dhexe marka la qabto waa sidaas oo kale,
warbixinadaas ayay maxaa ku dhahday leeyihiin gudbinta waraaqaha iyo documents-kaasi hadalkaasi inuu very clear yahay baan jecelahay gudbinta waraaqaha iyo documents-kaasi macnaheedu maaha waa la isfahmay khilaaf baa dhammaaday doorashadii madaxtooyada xilligeedii kuma dhacayso waanu aqbalay maaha doorashada ugu soo horeysa ee waddankan aynu inagu u diyaar garoobayna waa doorashada madaxtooyada doorasho qasab oo san kale inaga gelin karaana ma jirto oo aan sharcigeedii samaysnayn oo aan qawaaniinta waddanka ku olin oo meel alyaalo meel ay ku taallo iyo sharci ay ku xusan tahay midna aanay jirin waana ku celinaya waan adkaynayaa gudbinta warbixinta shirweynaha iyo xeerka xisbiga aanu u gudbinayno guddida diiwaangelinta macnaheedu maaha waxaanu aqbalay in doorashadii madaxtooyadu ay ka dambaysa tawrada doorashada madaxtooyada soo horeysa mowqifka xisbigu kaasuu ahaa kaasuu maanta yahay kaasuu berri ahaan doonaa aad iyo aad ba umahadsantiin asalaamu calaykum hadaan hal su-aal kuweydiiyo waxaad sheegtay in saddexda xisbi ee waddani kulmiyayo cid saddexdu waxay guddida diiwaangelinta u gudbiyeen waxyaabihii looga baahnaa ma la ysodhan karaa xisbigiina waddani waxa uu ka warwareegayaa siduu taageerayaashiisa ugu sheegi lahaa in uu aqbalay urinimadii su-aasha kale kuweydiinaya waxay tahay go-aamo hore oo qaadateen xisbigiinnu waxa uu sababay dhimashooyin dad badan oo ku dhintay deegaanada somalilan idinko waxaasoo dhimashada go-aamadiinu sababeen haddana ma laga yaabaa inaad dhowaan tidhahdaan waxaanu gelinaa doorashada rara go-aanka dadka dhintay go-aankaygu muu sababin markaas eg su-aasha ha khaldin dadkii dhintay bay gef ku tahay ceeb ku tahay waxa sababay askarigii xabadda ku dhuftay idinkaa soo saaray dadka soomaa idhegayso waxa sababay ciddii amarka siisay dadku inay soo baxaan waa qaanuuni wax dastuurka ku yaalla maanta halkanaad joogtaa inaad saxafi noqoto ood su-aali weydiiso oo aad halkan joogto sharcigaa ku siiyey ninka halkaasoo istaagay xabad kugu dhuftaa markaa dee t v-gii ku soo diray ku yidhi war doon yaa dembigu ma lahe ninkii xabadda kugu dhuftay ba ayaa dembi gale marka taasi iyadu halkii dembigeedu yaalla halkaasi weeye fariintaan taageerayaasha u diraya waa taa aan idhi weeye kuma noqonayo waxa weeyaan doorashada madaxtooyada doorasho ka soo horeysa ma jir